ما أهم مالين تي لبع سياسة لجر هذه لها الرماء أمنية وأرجع حساب اللي هذا إيه, أي أيه نبت قل يدو ومفتاح هداني نبت قل يشرين وهم أمن يشرين لما هذا أيه نلال لما رهات سنة أيه بويس كصوماليات يهوي صوماليات كمان نالون أيشوا إن أي أبد كيد كريسو هداني أمن ينبت وحينين وعطاه تدولد يشعب aynu maanta ay tahay in aynu u guntanno iswadaberber taagno madaxwaynaheenna iswadaberber taagna ciidamadeenna iswadaberber taagna dawladdeenna waa maalintii uu cabdilaahi qarsha lahaa dhallinyarada soomaaliyeedna aan u soo jeedinayo dhallintii waddankiyo dhulkaannu nohoo inaannu dhimanniyo inaannu dhalanno maantan waxba nooga dhaxay waa inaynu noolaannaa iyo inaynu dhimannaa labadaa midkood ayaa ay inala gudboon maanta si aynu u cidhib tirno argagixisada naflacaariga ah nebigeennu wuxuu yidhi alamnu wal iimaan ayuu ku dacaysay waxaanu horreeya amniga iyo nabadda waxwal oo kastaba waa inaynu dhinac iska dhignaa waa inaynu xoogga saarnaa in dalkeenna nabad lagu naaloodo ay ka hirgasho dawladnimadu ay hana qaaddo walaalayaal r muxaafid iyo mucaaridba aynu meel uga soo che, wada jeedsan lahayn argagixisada maanta naflacaariga ah ee sii dabar ku aysa inaynu cududeenna isugu geyno alxarbu sujaal si waxaynu ognahay iedy tobankii gobol ee soomaaliya ay ka koobnayd maanta wax la taaban karo tuulooyinbay ku sii gabanayaan waana naflacaari wuniwaaraadkayrn waxaynu arkaynaa raadkay rafanaysay weeyaan saxaafada soomaaliyeed oo ah tiirka afraad ee dawladnimadu waa in aanay buunbuuninin naflcaariga ay lasii rafanayaan argagixisadu waa inay weyneeyaan guulaha ciidamada qalabka sida ee dalkeennu geesiyaasheennu ay gaadhayaan meelna aynu uga soo wada jedsannaa waxaan aaminsanahay halkaa haddii aynu kaga sii wadno maanta aynu ku hayno in aynu gaadrhi karno guul midhodhal ah oo kama dambays ah oo dalkeenna dib aynu ugu yeelyagleelno dastuurkeenna ku dhammaystirno shuruucdeenna ku meel marinno waa maalintii maanta aynu midoobi lahayn ma aha maalintii dhibco siyaasadeed laga raadin lahaa arrimo amni ah oo argagixisada lagula jahaadaayo waa dhibaato qof wal oo soomaaliyeedba naftiisa u diidday oo hor taagan ganacsatada soomaaliyeed in dheer garadka waayeelka aqoonyahanka madax dhaqameedka soomaaliyeed waa markaynu isku guntan lahayn waxaan leeyahay wax walba xagga dagaalka

indharargaradka soomaaliyeedow siyaasiga soomaaliyeedow suxufiga soomaaliyeedow waxgaradka soomaaliyeedow ma aha maalintii mucaaradnimo laga dhex raadin lahaa dhibca siyaasadeedna laga dhex raadin lahaa in la buunbuuneeyo ama la weyneeyo e argagixisada al-shabaab wararkooda nafla caariga ah iyo rafadka ugu dambaysa iyo laxdaadka u dambeeya ee noloshooda idaa shacbu yowman raada alxayaa falaabudda an yastajiiba alqadar waxaanu leennahay qadarka aynu waajahno waynuna waajahaynaa in shaa allaahu tacaalaa guul baana inoogu dhammaanaysaa waynuna cidhib tiri doonnaa sifayna doonaa argagixisada al-shabaab ee khawaarijta ee naflcaariga ee aaraada iyo afkaarta lasoo waariday isku dayayey dalkeenna inay ku beeraan laakiin ay u suurtoobi weydeen ummad musliman aanu nahay ummad uni ah baanu nahay ummad madhabta haaiciga haysatbaanunahay ahaynna weligeed ahaanna doonna waanan guulaysan doonnaa soomaalidu iyo anha soomalyed weligood lama gumaynin wax ayna geyinna laguma abin agumana sdlinima abdsamo allon adauiaaau aaal cdona soomaaliyeed madaynaha iyo ukuumada yo raslwasaaraha iyo anasoomaalied leeyahay hambalyo isku duubnaada halkaa aynu kaga hayno waynuna guulaysan doonnaa insha allah dalkeenna khayraadka kala duwani ku tuugan yahay magacii iyo maamuuskii iyo qabkii iyo haybaddii uu lahaana waa soo celinaynaa wax yar baa inooga hadhan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen waa mahadsan tihiin hambalyo hambalyo hambalyo